كحال عياري وعيار سيا وعيار سيا هاف كدم بنا وكبديا بلنتين واكل مية هل كان يؤخر يدوين مقالة برعو وحيسو صوب حيكم نان كميتا تاغرياش حسب الحاكم ككل مية ومان تولها أولها دورو شوين كسومالي لان مدشان يسو صوب حيين تاغرياش حسب ككل مية مان انتو دولها وحاكرا سو قيب غلي مدحوينها جمهوريه سومالي لان موصبيحي عبدي wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha wasiirka warfaafinta xildhibaano kamid ah golaha wakiilada Soomaaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ee xisbiga kulmiye gudoomiyaha kaambeynka ee gobolka Togdheer waxaan ugu horeyntiiba halkaasii kala hadlay kumanaan kamid ah taageerayaasha xisbiga kulmiye oo ruuxayay calanka iyo sidoo kale astaanta musharaxayay ku xigeenka madaxweynaha xisbiga kulmiye gudoomiyaha kaambeynka gobolka Togdheer ee xisbiga kulmiye wadaasabka gobolka Togdheer wasiirka wasaaradda warfaafinta wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland xildhibaan qodxo kamid xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhamaantood dadkii halkaasii kala soo qayb galay uga mahadceliyay sida ballaaran ay isugu soo baxeen isla markaana u sheegay marka la gaaro 13 November inay codkooda siin doonaan xisbiga kulmiye iyo sharxaya ku xigeenkiisa waxana kamid ah hadaladoodiisan burco waa ta halkan saaka ku tuban farteeda ayay kuula taagan tahay waana lagu dooranayaa adiga iyo xisbigaagaba waa la dooranayaa lagula simi maayo koyto iminka timi cid kula simi mayso nin waliba wixii uu tan gashaday buu ka maalayaa waar burco iyo Togdheer cidaan tartanka ogol lahay ma jirto warsaxaynka maaha awri gaf waa tuurina laakiin cidna tartanka ma ogolin burbuucaynu nahay farteenna iyo codkeenna waxaan diyaar uga nahay musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa musabiixi cabdi iyo master saajin iyo xisbigeenna kulmiye maanta waxaa u quus goyseen ururadii xisbiyadiina berber ordeeyey maanta uu quus goyseen halkaa ilaa madaarka dadkaasi waxay bacadka u taagan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay taageersan yihiin waxay taageersan yihiin xisbiga kulmiye maanta burco way hadashay taageeradii lagu yaqaanay xisbiga kulmiyena way muujisay dhulku wuu buuxaa markii madaxweyne dhulka buuxsamay dhirtaa la fuushan yahay dhirta meel waliba waa buuxdaa ilaa eerboorka ilaa magaalada daafaheeda meel la kala maraabaa la waayey kulmiye wuxuu caan ku yahay maalmaha hore kooxaha la ciyaaraya wuu ciyaarsiiyaa wuu ciyaarsiiyaa haafka dambana wuu ka badiyaa ballanteenna waa kulmiye lambarka labaadna ilaashada waa tii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lambarka tobnaadna waa xisbiga kulmiye labadaa lambar baynu ku hubsanaynaa abiyo waa codayseen maanta burco waa joognaa bari iyo galbeed looma kala maqnaa labadii radol iyo rubiciba waa joogaan burco way codaysay waxay soo martay ee dhuhdhuhaha ee udhadho iyo waxay shubayeenahaa ee faqaha wixiiba saw kamaydun bogsan maasha allah kulmiye way noqotaa musharaxiintan waa guulaysanayaan su-aashu waxay tahay maxaynu u dooranaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka mar labaad waxaan ognahay qofku marka xil loo dhiibo waxna waa ka qabyo noqdaa waxna waa dhammaystira wixii qabyada ka ahaa ayay dhammaystiraya soo maaha idinkuna 13-ka Noofembar haddii aad idhaahdo dalaalka aad ku jirtaan ha ka joojinina ha harsanina ka bari ilaa galbeed waqooyi ilaa koonfur saasaa maanta loo muujiyo taageerada ilaahay idinkii waa inoo 16-ka Noofembar mee soo gashay inuu musabixi cabdiraxmaan cabeen xasan sheekhna la hadlaayo idinka reer bilay ee codisiya dadka shidaal baa laga saamiyey waa la helay kulmiye saamiyey dalka dekadiisa dekadaha adduunka ugu fiican bay ka mid noqotay kulmiyaa sameeyey dib loo socon maayo haraa loo soconayaa soo maaha maanta isu soo bixinna aad iyo aad baan idinkaga mahadbaqayaa siyaasaddiisa
نعيب ووقع وقرا من هذا السومال الذي يهرقشه حزب ووضعي تدون سريع دم بيسي تلابيه خقاد ووحي أهايين كوك الزهر جيوه ورمركا إن يقرن كسومال الله وبريرا إن بلايب الجيوين وسومال العلوم هاي سو إيدي برميسان وصير قاتو وأفوفو وإنها نوشرا عرمشي كلا سو إيدي الله ميسان ها سو إيدي قريب ميسان بلايب الجيوين نبدا مرق وكامو وان توبين وقاموها ما توشر رحا ودري عبد الرحمن ولا ليال ما انت واحد بجرها دورشو دورشو ولا بكرة دورنا يا صدح من حويرو كريا وحالا كرة دورنا يا سياسة حزبية ترتمعي حزبية ترتمعي مدبي كم وقتا سياسة ديسة نعيب وقر وقر من هذا السومال الذي لا يهرقشه وده يتوحى شيء غير سلابين ويني أرهنت الكبه عدي بغبتي لو قرأ عيدك بوليس السومال الان التوالي اللي قد يكون يلا وتنوبنا وعين مرينها فوليين رأييني وحر مقبحنا هي عرأي اليوم انت تاقرت أمر يرحى وارقالك الله إلي مقلق مقبحنك رو دين بيبود لو خيارة قرن وعدي جيستي إلى كوي ما تكبحي ولا رد بيو أو ما أنت قاعد محمد رسول تاني عدي كنتي إلى كوي قري إلى كوي ما تكبحي سوري أنت مو خيامة قرن أو ما أنت أيلو قاعد لو تشري دورة محمد عبدي تلفيش قعد كبري قافك برو ما شاء الله سود هذا لجان قات شركة التلسوم محمل وحي الكود ياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا قوله هين waa guci waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121